مسؤولين تاني او كميد اه مامولكا قبل كيران يكن دقمدا بلدوين او كلان وريد ورباهنتا او قبطي مقالدا بلدوين ايا بيني ان الها دقالها او قبل كيران للاوريقي كدمركي ساعديه لصودا في بلشد الرير هيران ايس لد احماريين ان ماليد او قبل كيران للاوريقي ايس لماركان الشخصيات قهر او كتر سن مامول قبلات كهيرشا بيلا ايكو تغريفلان مدح دانا ايا دانكا كلاسو دوويي قدوميا عصب او قبل كيران علي محمد عرالي ومدحوينه هيرشبيل او حلك قدوميها قبلك هيران او مقعابي كدمركي حلك لغا غادي يوسف احمد هاقر دبقين قدوميها دقمدا بلدوين محمد احمد فود عدي يسكدوها وزارد مالييد قبلك هيران محمد عبد القادر ايا ورباهن تسيو تجيرا او لها اللي ما انت هلكا محاكو قبلنا شير جرائد انكو عدي نينو اني مقارب بلدوين اني عادي تهي واحد باتي فجرين ومتقانا أو شقيني سوسي هيد أول أو شقيني سي مرا عقم مقلي إن أنا متقانا واحد بجرو واحد بجرو ليه هاي إنه حرك جري ونبي هذا سدي هيد أو شقيني سوي كلاس عطو وحرب إن هالك عدوة إن متقانا عن سوره القاوي يحيو بن سعاوي وسؤالان ومتقانا مضيفة ودواتن إيسي كجري سيهر الله قاوي مالهم ولو رجي أنك إلا هبا إسبوع يعني ولو رجي كور إلا تون دير وحكير si nadiif ah oo mintaqaana oo la laab lahayn oo cid gaara jeebkooda aysan ku dhicin oo system leh oo wax walbaba ay cabihiin ayaan lagu qaadaa meeshaas ayaan mintaqaan la dhigaa waxaana mintaqaana amarkaas mintaqaana raalli nooga oo soo bixiyey maamulka mintaqaan heer dowl goboleed iyo heer gobol iyo wixii dhan wax la isku raaca waaye gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka iiraan ugu dambeyntii hadlay ayaa sheegay in isaga iyo isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Hiiraan ay muddo ku dhow 10 ay gacanta ku hayaan maaliyadda gobolka Hiiraan ayna wakiil ugu yihiin madaxda sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle wuxuuna ballan qaaday in lacagtaasi dib loogu soo celin doono bulshada reer Hiiraan gudoomiye ku xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in 8 bilood ay maamulka gobolka Hiiraan ay lacagtani maamulayeen lacagta ay jeebka ku shubteen madaxda maamulka gobolka Hiiraan isla markaana aysan jirin wax bulshada ay dib ugu celiyeen balse toodu ay taasi ka duwanaan doonto maamulka har gobol iyo har degmo dhalinyarada bulshada qaybaha kala duwan gobolka Hiiraan waxaanu salaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa shirkan jiraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta aan qabanayno in maaliyaddii gobolka Hiiraan halkii ku dambaysay waxaan rabaa inaan idin ka sheego systemka maaliyadda gobolka Hiiraan 8 bilood waxaa mas-uul ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan ayagaa maamulay wax shaqo ah Hirshabeelle kuma leen 10 maalmood systemkaas waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Hirshabeelle waxayna martaa system lacagtaasna waxaa dib loogu soo celiyaa gobolka Hiiraan tobankaas maalmood qof shaqsi ah jeebkiisa kuma dhicin lacagtaas waxaa lagu maamulayaa ciidamada iyo maamulka iyo arrimaha bulshada wixii soo haray waxaa ahaaya isku duwaha maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda waxaa rabnaa bulshada soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle inay ogaadaan shirkan jiraa'id wuxuu ku saabsan yahay maaliyadda iyo systemka waxaa mas-uul ka ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo isku duwaha maaliyadda gobolka waxaanu wakiil ugu yihiin madaxda Hirshabeelle awaamirta madaxda Hirshabeelle aan lagu fuliyaa laakiin ma marta system maamul waxay martaa systemka Hirshabeelle systemkaas Hirshabeelle dib ugu soo celiyaan lacagtaas diwaan loo bixiyaa oo gobolkan ay madax ka ahaayeen maamulku dhaqaalaha iyaga ay qaadiyeen in ayaga cunaan ee ayaga ay waxay rabaan ku samaystaan maana jid la dhisanaa ma jiro horumarna ma jiro maadaama sidaas ay tahay wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo isku duwaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyaddaba lacagta la qaada waxaa la marinaa system waxaa dib looga soo celinayaa systemkii maamulkaana ka shaqeyn doona lacagtaas in lagu bixiyo isla maamulka Shariif Cabdi Maxamed Wadani Telefishiga Caalamiga Star TV magaalada Beledweyne